madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dalbaday kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadaan xarunta madaxtooyada isaga iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Warqad soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka SAB isla markaana ka soo baxday xafiiska xogeyaha gaarka ah ee madaxweynaha ayaa lagu xusay dalabka madaxweynaha ee ah inay kulmaan madaxda xisbiyada mucaaradka maalinta berri ah ee Arbacada bisha Oogostna ay tahay 19:00 subaxnimo ayuu madaxweynuhu ku marti qaaday kulanka mucaaradka. Kulanka ayaa daaran arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland sida lagu xusay warqadda martiqaadka ah ee uu helay telefishanka SAB. Martiqaadka kulanka ayaa imanaya iyadoo ay meel fog kala taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Khilaafka muddada dheer jeetamayay ee u dhexeeya madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradka ayaan weli la xallin. Wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka iyo sida ay u soo kala horreeyaan labada doorasho ee Soomaaliland laga sugayo, waa doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Lama oga inay madaxda mucaaradku aqbali doonaan martiqaadka madaxweynaha iyo in kale, balse waxaa socda dadaallo ay wadeen ganacsato isxilqaantay oo raba inay dhinacyada meel dhexe isugu keenaan. Khadar Haybal, SAB TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.